markaan u imaado magaalada muqdisho ee caasimadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliyana waxaa maanta ka bilowmay shir socon doona muddo laba maalin ah oo looga hadlayo arrimaha soomaaliya. Shirkaasi oo loogu magacdaray shirka iskaashiga soomaaliya waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar iyo sidoo kale francisco madeira oo isaga ah ninka u qaabilsan midowda afrika ee soomaaliya iyo james swan oo ah ergeya gaarka ee xogayaha jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ee soomaaliya u jooga. shirkaasi waxaa lagu soo qaadayaa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka soomaaliya marka loo yimaado dhinaca dowlad wanaagga iyo arrimaha kale ee la xiriira horumarka guud ee ka jira guud ahaanba waddanka. wariyaha iyaga haajir cabdulqaadir nuur oo ka qayb galay xarunta shirkaasi uu ka soconayo ah efisione ayaa waxa uu leeyahay shirkan dad fara badan ayaa ka soo qayb galaya, waxaana lagu eegi doonaa meelo kala duwan oo la filayaba dowladda inay muddo hore halkaasi uga hadasho. hargal wanaagsan ee shirweynaha madasha ee soomaaliya iyo dalka saxiifka la ah ayaa ka furmaya halkan oo ah xarunta xalane ee magaalada muqdisho. shirkan waxaa ka qayb galaya wasiir ka tirsan xukuumadda iyo 50 dowladood oo lagu casuumay shirkan. waxa uu daba socdaa shirkii lagu qabtay brasles, waxaana lagu hadlayaa arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha amniga iyo waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka soomaaliya. muddo laba maalmood ayuu socon doonaa. dabcan shirka intuu soo bilaaban waxaan wareysanay wasiiro ka mid ah xukuumadda sida wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda axmed kheer iyo wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada cabdiraxmaan cabdulle jaabiri waxay sheegeen in ay tahay guul u soo jeeda soomaaliya maadaama markii horeysa loo qabanayo shir noocaan oo kala soomaaliya waxa uuna daba socdaa shirkii brasles. wasiirada waxa ay rajo ka muujiyeen inay ka soo bixi doonaan guulo wax ku oola iyo qodobo muhiim u noqon doona waxyaabaha hortibinta u leh xukuumadda federaalka soomaaliya. bismillah, shirkan waa shir aad muhiim ugu ah runtii dowladda soomaaliya inay martigeliso. wuxuu noqon doonaa shirka ugu weynaa oo dowladda soomaaliya ee ku martigeliso intii laga soo noqday burburka, sababtoo ah shirkan mar walba waxaa lagu qaban jiray waddanka dibaddiisa. waa shirarkii lagu soo qabtay London iyo Brussels iyo Istanbul iyo meelo badan si ay u arkaan meesha caalamka Soomaaliya meeshay gaartay iyo dadka Soomaaliya taageera iyo deeqbixiyaasha iyo kuwa dadka mashaariicda ka hirgeliya Soomaaliya dhinac walboo dhan iyo goboladeeda meeshay maraysa meeshay joogta iyo meeshay u socoto. marka sanadkan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Cali Khayre wuxuu ku booriyay golaha wasiirada inuu noqdo shirkan shirkii lagu soo bandhigi lahaa Soomaaliya waxay qabatay labadii sano iyo barkii hadda lasoo dhaafay oo dowladdan jirtay, taasna ay noqonayso in lagu tuso dadka oo dhan in Soomaaliya iyo sida hore lagu yaqiinay ay maraysa marxalad aad u fiican, marxaladaasna ay rabo in loo gudbo oo ugu horreyso arrinta horumarka dhaqaalaha diin cafiska, oo ugu horreyso siyaasadda loo dhan yahay, oo ugu horreyso horumarinta arrimaha bulshada, oo ugu horreyso maaragtay sidii la suu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinkii wax walboo la qabanayo. marka taasna diiradda waxaa lagu saaraa deeq walba oo Soomaaliya la siiyey siday u baxday, siday noqotay, sidii loo isticmaalay iyo waxyaalaha muhiim ku ah Soomaaliya inay horumarto iyo soo noqoshadeeda inaan ku tusno beesha caalamka ayaan rajaynayna. wax weynaan rabnaa inaan ka soo baxno shirkan, maadaama shirkan lagu qabtay ciidda waddanka Soomaaliya waxaan rabnaa in la tuso ummadda inaan qorsheyn karo ama organise garayn karo shir weyn oo caalami oo sidaan oo kale ah. meesha marka la yimaadana macnaha ma aha in laisu yimaado keliya, waxaan rabnaa in la tuso ay beesha caalamka maanta laga bilaabay u qaataan Soomaaliya inay tahay waddan soo kabtay, waddan laguiisa ku istaagay, waddan la rabo mustaqbalka meeshuu rabo inuu gaaro inaan u tusno yaan rabnaa hadduu la yiraahdo. si dhow dalashka RTN ahmiyadda shirweynahan muxuu daaraya? waa mahadsan tahay RTN iyo tiimka la socdo dhan. ahaayo Soomaaliya iyo beesha caalamkii wada yeelan jireen shirkaasoo looga hadli jiray wax la yidhaahdo isla xisaabtanka beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya. waa shirkii ugu horreeyay oo dalka gudihiisa lagu qabto kaasoo looga hadli doono waxyaalihii u qabsoomay shirkii Brussels oo u dambeeyey. marka shirkaana waxaa inta xoogga lagu saari doonaa waxay tahay maxaa u qabsoomay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkana inay ka wada hadlaan
kadibna lagu jeexjeexo ama looga hadlo waxyaalaha taqaana rabo mustaqbalka in la sii qabto, sida qodobada ugu muhiimsan oo ah waxyaalaha dowladda horumarka gaartay sida arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo doorashooyinka iyo waxyaalaha la midka ah. Shirka waxaa ka qayb gali doona ilaa iyo 10 dowladood oo caalamka socda sida arkaysaan, iyo dabcan dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa ka qayb gali doona. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in laga wada hadlo horumarka dowladda ee gaartay iyo waxyaalihii u qabsoomay, waxyaalaha laga gaabiyay haddii jiraan, iyo guud ahaan waxa la rabo inay qabsoomaan sanadaha soo socda. Marka waa shirar noocan oo kale ah, waa kii hore loo qaban jiray London lagu qabtay Brussels, laakiin waxaa markii u horreysay lagu qabtay dal gudihiisa. Dabcan taas waxay ku tusinaysaa horumarka dalka uu kusii socdo iyo amniga dalka uu soo hagaagayo iyo horumarka kaloo ah aaminaadda lagu qabo dowladda Soomaaliya oo runtii aan inta badan dareemaa sanadihii u dambeeyay in horumar fiican ku jiro. Dabcan shirar kala duwan xaaladda lagu qabtay gudaha kan wuxuu uga duwanaan doonaa dowladda Soomaaliya ayaa kan hadda hogaaminaysa, ajendaha dowladda Soomaaliya ayaa soo diyaarisay, shirka dowladda Soomaaliya ayaa qabanaysa. Marka meeshii beesha caalamkay u hogaamin jirtay, maanta waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya iyada leedka ay leedahay iyadana ay ka hadlayso waxyaalaha ay rabto inay beesha caalamka la wadaagto iyo waxyaalaha mustaqbalka u qabsoomi doona hadduu ilaahay. Dabcan saa kuu sheegay, sektorada looga hadli doona hal sektor keliya maaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan dhaqaalaha, sektor walba ayaa looga hadli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo. Dabcan fursada dhaqaale marka laga hadlayo waxaa u horreeya dayn-cafiska. Shirkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa guulihii laga gaaray dayn-cafiska iyo meelaha la marayo iyo sanadka soo socda, inaan rajaynayo shirkan in arrintiisa ay guul ku soo dhammaato.